wasaaradan waxay haysaa faylka ugu culus ama muhiimadda ugu culus ee maanta dalkeenna iyo dadkeenna horyaalla oo ah amniga. Meesha boogta ah ee qof kastoo Soomaaliya xanuunaysa ayay wasaaraddani matashaa. Waa sida uu wasiirku sheegay doktorka, qof kastoo Soomaaliya haddii la yidhaahdo maxaa u baahan tahay maanta, amni buu oranayaa. Annagoo markaa dee ka duulaynaa baahida qofka Soomaaliyeed ayaa waxaan dhahnay xukuumaddana priority number one-keedu iyo 2-3 waxaa weeye waa amni. Mar hadday sidaa tahay, marka inta halkan fadhida waxaa u taala hawl culus. Hawl aada culus baa u taala. Amnigu ma aha uu qori keliya, laakiin waxa muhiimka waxay tahay caqliga Soomaaliga iyo garashada qofka Soomaaliyeed ayaa wuxuu u baahan yahay in loo sheego asagaa isu haya amniga. Waxaan ka shaqayn doonaa oo priority-gayaga 1-2-3 resource-kan haysano intiisa badan isugu geyn doonaa amniga haddii la yidhaahdo. Waxaan kala hadalay cid kasta oo party nalala waa u sheegnay inay resource-kooda halkaas sidaas inay u soo diyaariyaan oo ay annaga nagu soo raacaan waxaan rabno ee aan u aragnay inuu na taabanayo. Wax la qaban kara ma jirto, waxbarasho ma jirto, oo caafimaad ma jirayo, oo biyo la helo ma jirayaan, oo adeeg dowladdu qaban karta ma jirto amni la'aan. Maba jiraba. Dhaqaalaha kor looma qaadi karo amni la'aan. Wax kasta waxaa saldhig u ah in la helo amni. Markii amniga la helo ayuu waxa kaloo dhan ayuu hagaagaya. Waxaan rajaynayaa inaan intaa isla fahmno innaga iyo shacabkeena inaan intaa isla fahmno. Waxaan guul u rajaynayaa runtii wasiirada cusub oo uu hogaaminayo Dr. Maxamed Sheekh, oo aan hubo in uu yahay nin odaya oo waddankan wax fara badan ka qoray, wax fara badan ka akhriyey, soo joogay, ka soo shaqeeyey, oo xog ogaal ah, runtii aad xog ogaal u ah. Islamarkaana waxaa ka caawinaya runtii odayaal xildhibaano ah oo siyaasiyiin ah oo ayagana wasiir xagaa asagana silkigan amniga muddo dheer ka soo shaqeynayay oo wasiir ka soo ahaa, iyo saaxiibka Ishaaq oo asagana xildhibaan ahaa muddo dheer kana warhaya waddankan sida uu wax u baahan yahay aada og. Marka waxaan rajaynayaa intaas iyo idinkoo iscaawinaya hoggaankan madaniga iyo kuwa caskariga intuba inaad iska kaashataan sidaad muhiimaddaas weyn aad hoggaan ugu noqon lahaydeen. Annaga meeshii aan lahnay priority-ganu waa number one, number two. Dadkan usoo xulay waa idinka. Waxaana rajaynayaa in aad ka soo baxdaan mas-uuliyaddaas. Annaguna waxaan diyaar la nahay wax kasta oo dowladdeenna ama xukuumaddeennu ay karto, wax kasta meesha ugu dambaysa inaan idinla gaadhno sidaan idin aan idin saboort garayn lahayn idin garab istaagin.